magaalada badhan ee sanaag bari waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud maxamed doore oo u taagan tartanka xildhibaanada golaha wakiilada somalilan ee gobolka sanaag islamarkaasina ka sharaxaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye xildhibaanka waxaa duleedka magaalada badhan ku soo dhoweeyey xubno isugu jira mas-uuliyiinta degmada badhan xildhibaano cuqaal madax dhaqameed bahda ciyaaraha degmada badhan haween iyo shacabweyne kale oo tiro badan kadib markii xildhibaan cabdiraxmaan dhoore goobta soo dhoweynta soo gaadhay waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa intaasi kadibna waxaa xildhibaan cabdiraxmaan dhoore loo soo gelbiyey gudaha magaalada badhan waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada badhan madax dhaqameed haween dhallinyaro iyo shacabweyne kale kuwaasi oo si isku mid a u soo dhoweeyey xildhibaanka soo dhoweyna sharaxadeeda yar welkam baanu leenahay dhulkaa kusoo dhowo baanu leenahay waxaanu kusoo dhoweynaa gobolka baran ee degmada baran kusoo dhowow musharax si wanaagsan baanu ugu soo dhoweynaa waana musharaxiinta dada yar oo mutacalimiinta oo farakutiriska aanu doonayno welkam baanu leenahay xildhibaan cabdi dhoore oo ka sharaxan xusul xaakibka kulmiye si cad oo badheera ah iyo soo dhoweynta qiimaha badan oo aan loo kala hadhin oo aad iyo aad magaalada aan u kala hadhin halkaanu ka caddayna inuu ka soo sharaxan yahay uu gobolkiisa yimi aanu ballan qaadayno halka in looga codeeyo horso ballan ma ahacod kama siino maanta kusoo dhahoynay cabdiraxmaan maxamuud maxamed cabdi dhoore oo socdaal nagaga yimi xagga ceergaabo wuxuu yimi magaaladiisii cabdiraxmaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga kulmiye waxaanu leenahay waad soo dhawaanaysaa magaaladaadi baa timi fal iyo tafadal maanka aanu soo dhaweyno insha allahu annagoo cadeedinayna ilaahi bay inuu gelo sidoo uu dhammaystiro sharafka iyo nidaamka iyo sida laga soo dhaweeyana waad aragtaan adduunkoo dhan baa laga arkaa ilaahi idankii waxaanu ka warayna inuu ku guulaysto baanu ilaahay uga baryanaa xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud maxamed doore ayaa halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo shacabweynihii ku soo dhoweeyey degmada badhan ee gobolka sanaag ilaahay baa mahaddays ka leh mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshoweynta kala gedisan ee degmada badhan qaybaheeda kala duwan isboorti dhallinyaro haween odayaal iyo madaxba kulley halkan waxaan maanta u imi waa magaaladeedii waa gobolkaygii waa degmadeedii waa dadkaygii waa shacabkaygii maadaamaan ahay musharax ka tirsan musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada ee somalilan doonayeena inuu noqdo qof matala deegaankan iyo gobolkanba halkan waxaanu imi waa wacyigelin iswaraysi isxog waraysi iyo inaan qaybaha kale bulshada oo dhan la kulmo gaargaar ahaan iyo guud ahaanba geesta kalena xildhibaan cabdiraxmaan maxamuud maxamed doore oo ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxa uu komishanka qaranka somalilan ugu baaqay in diiwaangelinta ay gaadhsiiyaan degmada badhan si ay shacabku u doortaan cidda ay rabaan halkan waxaan farin uga diraya qolada komishanka oo ceeri gaabo soo dhaafila mo jicid ee komishan u yihiine halkii ay dadka diiwaangelinta ka samayn lahaayeen weli may soo gaadhin waxaanan ugu baaqaynaa inay halkan soo gaadhaan halkani waa nabad dalku waa nabad dadkuna waa nabad runtiina waxaanu doonaynaa in dadkan la soo gaadhsiiyo say codkooda ciday u baahan yihiin iyo xuquuqdoodaba ay ugu codeeyaan cabdiraxmaan axmed ilsar